جدد الدورة شوين كي سومالي لان ايا عكتا ساري ودقو دح بدن وايا دكتا هاي سيدا اي وغا تلابان وحنا اي رالي جيلين ايان ارهد سياسة دا معارض كا ايو سيدا اوكالي حكومة دا سومالي لان ايغو الى اي حد انقو ان كا غارين لبدا دورة شوين موران كا بدن سومالي لان كا دليي تان صوه الرين ايسا لولان كا دورة شوين كو سيدا اي اوكالا هو الرين ايان ايا دستور كا سومالي لان ايغو اوكالي يحقو سيين اي شاگان iyadoo aanay awl bakalsooni buuran ku qabin labadii xisbiga hore u jiray intee in leeg ayay sii wadi karaan raali gelinta saddexda dhinac ee saamileeda siyaasadda ma wadi karaan sii inay ka qabtaan gudaha Soomaaliland doorasho xor ah oo xalaal ah warbixinteenan ayaynu ku qodobayneena ku dhicid la'aanta ku dhawaaqitaanka sharciiga doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa ah waxa ay hadda u dabran tahay siyaasadu taasi oo ay shaqadeeda leeyihiin gudida doorashooyinka oo ka madax bannaan xukuumadda xisbiyadii hore u jiray oo urur siyaasadeedyada ayaa waxa kaliya ay raacayaan ay tahay dastuurka iyo sharciiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee waqtigan xaadirka ah gudida garsoorka doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa waxa dul hoganaaya eedo badan taasi oo ay ila iyo hadda warcad ka soo saari laayeen labada doorasho ee Soomaaliland muranka badani ka taagan yahay tan soo horeynaysa waxana ay waqtigan xaadirka ku dadaalayaan qolo walba inay halkeeda ku raali geliyaan hase yeeshee dastuurka iyo sharciiga jamhuuriyadda Soomaaliland ma dabaqayaan labada doorasho tan soo horeynaysa ku soo heshiiyay waxa ku soo dhamaaday kulamo hoose oo ay la yeesheen dhinacyada sida ay warbaahinta xogogaal ogaatay doorashada laga sugayo Soomaaliland inay ka qabsoontona ma aha mid heshiis u baahan ee dastuurka iyo sharciiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la raaciyaa waxana loo xilsaaray 7 xubnood ee gudida doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo si garsoor iyo dhexdhexaadnimo leh u maamulaya kampaynada iyo sida oo kale loolanka doorashooyinka oo ku kala saaraya urur siyaasadeedyada iyo xisbiyadii hore u jiray xeelereyaal ayaa sheegay gudidani inay kaga bixi doonto saaxada siyaasadda sida ay u raali gelinayso saddexda dhinac ee saamileeda marka loo eego inta ay hayeen mas'uuliyadda waqtigii kama dambaysta ahaa ee 9 bilood oo waqtigan gabagaba ku sii dhow iyo ilaa iyo hadda oo aanay sameyn qorshe doorasho oo cad ayaa waxa muuqanaysa inay ku guuleysan karin mas'uuliyadda ay hayaan 7 xubnood wichiga kaadar bixinta ayaa loo diyaar garoobayaa Soomaaliland hadda hase yeeshee dadku waxa ay u codayn doonaan iyo doorashada ay geli doonaan ma oga tanina waxa ay mugdi iyo madmadow badan gelinaysa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Soomaaliland ka soo hana qaaday 2 sanadood ee ay ku naaloonayso nabadgelyada xubnaha gudida doorashooyinka oo noqonaya kuwii ugu shaqada hooseeyay ee Soomaaliland soo mara ayaa waxa ay ku dadaalayaan aamuska iyo inay warbaahinta la hadlin tanina xal ma keenayso waxana ay wadada u xaadaysaa inay lumiyaan kalsoonida saddexda dhinac ee ay raali gelinayaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed